الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات ومن صار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما، وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. درسك و خو كبلاب ميا آيات البقولية لحذن اي سورة الأعراف كميدا باقي سدير هير بنو إسرائيل ايو تاريخ ذودي سو جرينك أهيد سيبا وقتقي نبي موسى ولجوغي عليه الصلاة والسلام تاريخ ذنب باهي وين بي أقبان bulshooyinka caalamka soo maraya had walba waa muuqaal ummadeed, waa tijaabo ummadeed, waa turunturo ay soo mareen oo u baahan in laga tabaysto. Runtii taariikhda wax fara badan baa laga dhaxlaa, dadkuna markaanay had iyo jeer taariikh raacaynin, tijaabo hor labay galaan. Qur-aanka kariimka ilaahay ummadahan caalamka wuxuu ugu deeqay taariikhdii hore dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaaba inuu uga warramo, lawaataa fircoon laga warramayo iyo kuwii lamidka ahaa. Maxay dadku halaagsamaan? Maxayse ku horumaraan? Muxuu ilaahay jecel yahay? Muxuuse diidaya? Intoo dhanba muuqaalka halkaasaa laga arkaya. Waxaa kaloo ka muuqanaya dadka caalamkani inay laba qaybood un yihiin soo maray, mar walba dad ilaahay iyo dad shaydaan faruur xidhay, labadaasun bay u qaybsan yihiin, dad xaqa u hela iyo dad baatilka u hela. Dadka labadaa qaybood kifaax bay ku soo jiraan iyo lagda. Marka laga soo bilaabo labadii ilma bani aadame dagaalamay ee lagu soo xigsiiyo ummadahan ee laga gaadho ilaa dajaal, waqtiga uu dili doono ciise ibnu maryam oo aakhiru zamaanka ah, intaa ka dhexaysa lagdanka iyo imtixaanka ayay ummadaha caalamka ku jiraan. Marka balka aad ku biirayso ma ciddii xaqa u adeegaysa ee difaacaysa u dagaalamaysa ayaad ka mid tahay, mise cidda baadilka hormuudka ka ah ee runtii u halgamaysaad ka mid tahay inuu qofku labada ah iyaka uu ku biirayo ayaa khiyaar loo siiyo wax lay, bal adigu ka fikirka aad raaci doonto, iyadoo ilaahay uu raalli ka yahay oo mar walba addoommaha u amray xaqayna u heeliyaan ehelkiisana noqdaan. Ilaahay baa waxa uhi waqatacnaahum, waxaan u googoynay reer banu israa'iil ithnatay casharata asbaadan, laba iyo toban jilib umaman koox ah iyo qaybo. وأوحينا إلى موسى نبي موسى نوحيو نبو لهيد إذ استسقاه قوم مركي قولدي سأي وراب ويدستين إلى هذين إلهي بي نو ويدي وحنوحيو أن اضرب بعصاك أشاد كل فأل حجر نجح وكل فتي نجحي فم بجست منه وحك سوب تاعدي اثنتا عشرة عينا لبي طبان إلاد نجح بقول كل فتي لبي طبان إلاد بك سوب تاعي قد علم كل أناس قبيلة ولبا وحي أغادر مشربهم ماشي كعب بيان أفساريين تاس النعمة إلى هاي والسيابة هير بنو إسرائيل يدعى النبي الله أقبل يدى قل أوفي ديه
وظللنا عليهم الغمام ضرورة نهرين إذا الهول كل كي يتدوخين وريرين وأنزلنا عليهم المن وحانو سودتشين شراب ملابه معان هي وصلواء هلب شمبر أو دبن كلوا من طيبات ما رزقناكم وحانو ذكو أرزقناد وناكسن العنبان وما ظلمونا أنك أنما يدلمين أو وحبقف دبنا ما يقارسيني ولكن كانوا أنفسهم يظلمون نفتودهم بكو حد بيه أي وحيالين أو دباتات أي كل عبد وما ظهلكن إلهي ونعميي ونعمدي إلهي أنك قدوما نمبا لكن كقاد كبر قوة دا يوصلوغي ديدا يوكو قعان سيري أي إلهي وكو رمي وطبع عدا أي ليهين داد كان إيمان كالهين حشوت مالها إلهي حقي سمسيان نعمدي سكوما مهات نقان شيء جوان أحسن يا شيء جو حلمك على يقانان مركز هرب بنو إسرائيل وقت جاي تيها كوتشرين أي وريرين أي أي آدو هرالين تبتنا وحي عصدين إنه إلهي رب ويدي النبي موسى إلهي برب ويدي وحمرك على إلى لبيا طبعا شليب السوق يبيا ولبيا طبعا كي شليب كفر عنا يعقوب إلا ما إنما ذي الما يعقوب لبيا طبعا بهاين يوسف وكم ذا هاي شيلي باو حباك فرعان لبيه طبعا سو قيبيه بالي نبي موسى إلى هاي وط الماما وحلا يقوش أون رجح كله فوق وش واوشي عجائب قال هاي متعددة الأغراض شيابها كلا دوان لا استعمالي مر بريش بين نقاني صابت دالا قول لافي مر أرتلاري هو بعد وقال لقو استعمال هذا هذا وكيف فرعون هرد جاي وحيسير لقضاي إما كان هو هريك دول كلا قو قضيه وصو صار يبيه إلى هاي أود ديسو way badantahay waxna kuma adkaadaan ilaahay wax waliba uu dib yari dhagaxa usha ku dhufabaalay waxa ka soo bitaaci doona 12 ilood dhagaxu dabcan wuxuu leeyahay 8 jiho 6 jiho baan leeyahay jiho sare iyo jiho hoose iyo 4 jiho hareeraha 4ta jiho hareeraha jiho walba waxa ka soo butaacaya 3 ilood 4 meelooda min 3 iyo 12 12 ka ilood ayaa ka soo butaacay sida ilaahay u sheegay fam bajasat minhu 12 ayna waa dhagax kaliya biyo xaqay ka yimaadeen sidaaba isugu qiyaasnaayeen sidee intana qolo u wada gaareen sidee uga cabbi kareen taad ugu baayagay mak buura dhagax ka soo biyaha ka soo butaacay ee aan kala go'eyna ummadaha caalamko dhan ay ku tartamayaan awooda ilaahay in baad arkayso waxba ilaahay kuma adkaadaan qad caalima kullu naas mashraba dadkii haraadanaa bay qolo waliba ceel afsaartay oo ay halka ka cabeen taasi haraad ilaahay uu ka reebay buu aha waxa ilaahay uu siiyo kala deeq kale on dad balastiin oo yaa badan oo dusha looga soo dajiyay waa raashin safari oo diyaarsano dabaaxadiisa iyo karintiisa laga xil qaaday oo cunadii iyo cabidii bale wa dhallalna alayhimul ghamama wa ansalna alayhimul manna wa salwa hadii bii la siiyay daruuraa loo hareeyay mannigu mannina waa loo soo dajiyay mannigu waa sharaabka malabkee macaan salwuhuna waa hilib shiilan oo hilib fiican oo shimbireed oo aad iyo aad wanaagsan marka waa raashinkii waa sharaabkii waa biyihii waa harkii intaasoo had iyo jeer dadku in badan ay u dagaalamaan ilaa dagaalka cunnada iyo cabidda iyo biyaha iyo hoyga intaasun baa imika caalamkan la ordaya oo dowladaha iyo qabaailka iyo ummaduhu ay isu laayaan oo la isku haysta tiba ilaahay waa ka xilqaada oo u diyaariyay kolkaas la ay kuluu min tayibati ma razaqnaakum waxa aanu idinku arsaaqnay waa tayibe waa taaq ilaahay uu diisay cuna oo cadda oo isticmaala oo kuma hadnaqa laakiin da quraanka kariimka waad ku aragtay wixii ay ku jawaabeen suuratul baqara haddii dib ugu noqoto waxaad arkaysaa iyagoo yiri la nasbira ala taamin wahid waraashin item kaliya ama nooc qura deema xajisan karno waxaanu dooreynaa dhulka waxa ka soo baxa mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha wa dhulka bal waxaan yar yarkay ee ka soo baxa ayaanu muuse dooreynaa bay ilaadeen haddii ay kamsaradii iyo sareenkii baalka kale aalaatu bahay basashii waxaasaanu rabnaa bal waxa ay ku doorsadeen wixii ilaahay u siiyay atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr muuse la yaabo waxa uu warma shaygii liitay ee gacan bani aadam ku soo baxay macnaha idinku ku tabacayseen dhibaatooyin idinka gaaraysay dhulka soo baxay makaasaa doonaysaan deeqdii alle ee soo degaysayna waa diidaysaan ilaa dadku had iyo jeer markay jaanjaamaan
ay noqdaan dad siloon oo Ibliisku u doofsaday. Wixii wanaagsan ayaa arkayaa wuxuu wax liitana wax sare u arkayaa. Markaasaa laga yaabaa qofku in shayga uu ku sakhraamayo uu ka jecel yahay waxa macaan ee naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisaba wax u kordhinaya. Oo adiga arkay oo dad ama cabaya wixii ay ku sakhraamayeen ama cunaya oo caafimaadkoodii dhibaya oo dhaqaalahoodii dhibaya shaydaanka u qurxiyay. Marka nimanka iyaga ah dayibaadka iyo barakaadka Ilaahay uu siiyey may guddoomanine, waa kuwa yidhi maya xagga beeraha noo kaxeeyo, xagga samada waxaan ka soo degaya ma jeclin. Ilaahayna wuxuu uhi wamaa dalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, annagan waxba nama yeelina naftooday wax yeeleen. Ilaahay may dulmiin oo dee waxba ma yeeli karaan marka ay gefeen ay xadgudbeen, laakiin naftoodii bay dulmiyeen. Sidaasay tahay oo addoonku marka uu macsiyo iyo gaf sameeyo, ilaahay lahaanshihiisa iyo milkigiisa waxba uma dhimo, laakiin isagunbaa isku duulimaada oo cirbaha isjaraya. Markay dadku ilaahay ka caasi garoobaan, ay ka fogaadaan, ay ka fallaagoobaan, cidda ay weerarka ku yihiin, cidday mustaqbalka ka xumaynayaan, ee cidhibxumadu ay haysataa waa iyaga un. Nicmadaana way waaya, waayo nicmada dabarkeeda iyo waxa joojiya weelka u ahay waa mahadnaqa ilaahay. Nicmadu hadday weydo mahadnaq ilaahay, way iska tegaysa oo way dhaqaajinaysa. Arrin kalaa ilaahay uu ka hadlay oo nicmadaa hore, nicmadii dunyada ee la siiyey ba ahayd, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay harsadaanba, nicmadii xagga diinta ayaa la faray. Maxay talo iyadana ka yeeleen? Tii dunyada hadday guddooman kari waayeen, nicmadii diintana iyadana may guddoomanin. Waa id waqti xus qiila lahum lagu yidhi reer banu Israa'iil, nabi maxamed bal taariikhda dib u xus, uskunuu haadihi alqaryata magaaladan dega. Culimo badani waxay ku tilmaamaan magaaladaasi Qudus in ahayd. Qudus oo had walba ehel u ah cidda mu'miniinta ahay un inay gacanta ku hayso, ciddii gaalana laga xoraynayo. Dib berigaa hore iyagoo ay islaam ahaayeen yuhuuddu oo layidhi ka xoreeya gaaladii, iminkana iyagaa gaala ah oo ay tahay in laga saaro oo laga xoreeyo oo mar walba dadka ilaahay ehelka u ah ayaa muqadasaadka iyo goobaha fadliga badanna ehel u ah. Magaaladaa dega baale, wakuluu minhaa ka cuna xaytu shiitu, meel kasta oo doonaysaan wax ka cuna. Waquuluu xidatum, waxaad tidhaahdaan su'luna xita, ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa waa dembi dhaaf. Wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabkana idinka oo madaxa foorarinaya sujuudsan gala, ka gala. Nakfir lakum, waxaanu idiin dhaafi doonaa khati'aatikum, gafafkiina. Sanaziidu lmuxsiniina, kuwa samafalayaasha ana waan u kordhin doonaa. Saasaa ilaahay u tilmaamay. Magaaladaa dega oo gala, cadowga ka saara, deeq badan iyo nicmo badan baa ku taalla meeshaa doonaysaan wax ka cuna. Qowl wanaagsanna sameeya, ficil wanaagsanna sameeya. Qowlka wanaagsani waa xida, ilaahay u dembiga naga dhaaf idinkoo la gala. Ficilka wanaagsan idinkoo madaxa ilaahay u foorarinaya sujadan agala, anna waxaan idiin ballan qaadayaaba ilaahay uhi inaan dembiga idinka dhaafo deeqa la oo badanna idinku daro. Sanaziidu lmuxsiniin. Marka sida aayadda soo socota ay tilmaamayso, qowlkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Macnaheedu waxa weeye diinta sidii layidhi u raaca way ka baydheen, dabadaanay ka tuureen. Marka deeqdii ilaahay uu siiyey diinta iyo deeqdii uu siiyey dunyada, midna ilaahay kamay guddoomanin. Abaalkoodii waxa uu noqday inuu ilaahay cadhadiisa iyo nacadashiisa dusha uga tuuro, inay noqdaan had walba kuwa dulli wasaaran. Ilaahay baynu weydiisanaynaa naxariistiisa ballaadhan. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid waliba la ildaran ilaahay.